wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka xildhibaan xamse siciid xamse oo ku sugan turkiga ayaa cisbitaalada ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii ex control afgooye ee magaalada muqdisho wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa waxay u kuurgaleen xaaladda iyo la tacaaliddooda guud ahaan dhaawacyada kuwaasoo ku jira cisbitaal ku yaala magaalada ankara ee dalka turkiga kuwaasi oo qaba dhaawacyo culus waxa uu wasiir xamse ka dhageystay warbixinta dhaqaatiirta gacanta ku haysa bukaanada wuxuuna allah ugu baryay in caafimaad taamusiyo maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxaysay in mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliya ee magaalada ankara ay si awood ah soomaaliya ugu soo celiyaan qaar ka mid a dadka dhaawaca ee jiifa cisbitaalada hase yeeshee warkaasi uu beeniyey safiirka soomaaliya ee turkiga adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida